mar baan xasuustaa waxaa yimi rag dhalinyaraa baa yimi oo macalimiin qur-aan muddo ahaa, waxay yidhaahdeen sheekh waanu kula tashanayna, waxaanu doonaynaa malcaamadihii mustaqbal yeelan waayey, dadkiina uma jeedaan, lacagtana lama bixiyo, xaasiyo biilalyana waana sugayaan. waxaan maxaad ku bedelanaysaan? waxaan waxaanu wadnaa cilaaj inaanu furanno. waxaan ku ihi ila cilaaj wax kalaba gala tukaana fursa, laakiin cilaajka iska daayay, cilaajkaa la iska daayay. labada mid hadday noqoto qur-aankaa la qaata, qur-aankaa la qaata, labada iyadaa sahlan in waxa weeye lagu shaqaysto. cilaajka laftiisu waa tanan yahay, laakiin in mihnad laga dhigto oo waxa weeye dee welibana sida hadda loo wado waxa weeye laga sii badbadinayo, waa waxa weeye wax la yaab la wey, la yaab la wey. khaasatan dadku waxa weeye waa meelaha ay u dhagan nugul yihiin, loo dhagan nugul yahay. xaaladdu hadday caafimaad noqoto, dadku waxay hayaanba way dhigayaan, waxay hayaanba way dhigayaan. marka inta xaaladda laga faa'iidaysta lafteedu wax wanaagsan maaha, wax wanaagsan maaha. maryaha qaar, xilliyada qaar waxaa igu dhashaba in waxa weeye tabta qur-aanka oo kale in loo sameeyo xitaa cilaajyada, oo waxa weeye xarumo waaweyn, waayo waxa la iska iibinaya waa faatixadii weyn. ninka dhir yaqaana ama acshaabta yaqaana iyadu waa aqoon kale, waa aqoon kale. laakiin faatixada ama foostooyinka iyo booyadaha lagu shubayo faatixada saddexda jeer lagu tufayo ee dadka waxa weeye laga iibinayo loo dhaaminayo shirkaamada, waxa weeye deeta noocaas waa ka badbadis wey, waa ka badbadis wey. marka tufidda biyaha wax lagu tufayo, biyaha kaasoo candhufta kaasoo baxday ama naqaska kaasoo baxay ee aad ku akhriday qur-aanka alle, barakadiis ayaa la doonayaa wax lagu daweeyo. wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa, ee ma aha ninka neeftiisa ma aha. marka booyad dhan lagu shubaya ama foostooyin uu hal mar tuf ku odhanayo, xagu wax ka gaadhsiinay, xagu wax ka gaadhsiinay. welibaana dee ku talagalkiisu uu yahay ilaa waxyaabaha noocaasa marka lagu caafimaadayo ama ay wax daweynayso, ka lagu daweynayaana waa inuu aaminsan yahay oo dee iimaan uu qabaa, ka wax ku daweynayaana inuu la mid yahay, laftiisu uu ku qanacsan yahay in wax lagu daweynayo. laakiin hadday business tahay way ka duwan tahay. waxaan uga jeedaa waxyaabo badan kolley layskula yaabi maayo, layskula yaabi maayo. diinta in bilaash laga dhigo waa sidii salafku ahaa barashadeeda, noocay tahayba qur-aankiibaa la mida, xadiidkiibaa la mida, culumtii kale la sheegeen. haddii waxa weeye lagu ilaalinayo dayacna uu ka imanayo, oo haddii waxba laysku siin waayo albaabada loo xidhayo malcaamadihii iyo madaaristii iyo macaahiddii sharciga ahaa, waxa weeye ta noocaasa cilmigiibaa dayacmaya, maslaxadii kuma jirto. cilmiga in la bartaana waa fardu kifaaya wey. haddii la waayo cid bilaash ugu qumaysana, cidda u qumaysa mushaharkiisa in la siiya waa waajib, waa waajib wey. haddii cid u qunta la waayo dowladda laga doonayo, dowladdu hadday qaban weydo bulshadii waa inay bixisaa, bulshaduna si kale ku bixin mayso. in wax u munaasiba waxa weeye lagu soo rogo ama dadka adeega loo qabanayo inay bixiyaan.